ዶክተር ሙላቱ ተሾመ የተከበሩ የሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ የተከበሩ የፌዴሬሽን ምክር ቤት አፈ ጉባኤ፣ የተከበራችሁ የኢትዮጵያ ተወካዮችና ፌዴሬሽን ምክር ቤት አባላት፣ የተከበራችሁ የሀገራችን ሕዝቦች፣ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉ አስቀድሜ አገሬንና ሕዝቦቿን ለማገልገል ርዕሰ ብሔር ሆኜ በመመረጤ የተሰማኝን ታላቅ ክብርና ደስታ ለመግለጽ እወዳለሁ። xubnaha baarlamaanka Itoobiya ayaa maanta madaxweynaha waddanka u doortay Sahle Work Zewde iyadoo noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee dalkaas madaxweyne ka noqota. Mrs. Sahle Work ayaa xilkeeda wuxuu yahay mid aan xasaanad lahayn ama aan lahayn wax fulina, hase yeeshee waxay noqonaysaa gabadhii ugu horeysay ee waddan Afrikaana ka noqota madaxweyne. Markii xilka loo dhaariyay waxay ka hor hadashay baarlamaanka dalka Itoobiya, waxayna ballan qaaday inay ka shaqayn doonto sinaanshaha ragga iyo dumarka waddanka Itoobiya. ራሳችን ጋር ሰላም በቤተሰብ ሰላም ከጎረቤቶቻችን ጋር ሰላም በመንደራችን ሰላም በወረዳዎች መካከል ሰላም በክልሎች መካከል ሰላም ከጎረቤት አገሮች ጋር ሰላም በዲያስፖራ ሰላም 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 እላለሁ እጅግ ከጠበቀ አደራ ጋር ኢትዮጵያዊነትን ከሰላማዊነት ጋር አንድና ያው ለማድረግ በጋራ እንስራ። በሰላም እጦት ዋነኛ ተጠቂዎች ሴቶች በመሆናችን በዚህ የኃላፊነት ቆይታዬ ዋነኛው ትኩረቴ መላው የኢትዮጵያን ሴቶችና ሰላም ወዳድ ወንዶችን እንዲሁም በመላው ዓለም የሚገኙ ሰላም ወዳድ የሆኑትን ሁሉ ከጎናችን በማሰለፍ ሰላም በማስፈን ላይ እንድንረባረብ ማድረግ ይሆናል። የተከበሩት የምክር waxay sidoo kale xustay inay doonayso in si siman loogu wada shaqeeyo nabadda, waxayna hadalladeeda ka mid ah inay ka codsanaysa dhammaan bulshooyinka iyo golaha federaalka iyo federationka dalka Itoobiya inay si gaar ah ugu shaqeeyaan xaaladda dumarka, maadaama dumarka ay yihiin cid ugu horeysay ay dhibaatada soo gaarayso haddii uu dhib dhaco. Sahle Work ayaa baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa u codeeyay gabadhaasi kadib markii uu iscasilay madaxweynihii Itoobiya ee Dr. Mulatu Teshome. Madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Peter Belegue ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in tallaabadaas ay tahay mid dumarka loogu qaybgelinayo go'aanada masiiriga ee dalka Itoobiya. 2011 ilaa maanta oo loo dhaariyay madaxweynenimada dalkeeda, waxay Sahle Work ahayd agaasimaha guud ee xafiiska qaramada midoobay ee dalkani Kenya. Gabadhan ayaa soo noqotay wakiilka gaarka ee madaxa xafiiska qaramada midoobay ee isku xirka nabadda dhisidda ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dalka kale ee gabadhani soo qabatay waxaa ka mid ah wakiilka Itoobiya u qaabilsan Midowga Afrika iyo guddiga qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha Afrika ee loo soo gaabiyay ECA. Waxaa sidoo kale soo noqotay agaasimaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya. Zewde ayaa sidoo kale soo noqotay safiirka Itoobiya u fadhiya Faransiiska hay'adda UNESCO, waxayna kaloo u xil saarneyd dalalka Tunisia iyo Morocco intii u dhaxaysay 2002 ilaa 2006, 1993 ilaa 2002 waxay soo noqotay safiirka dalkeeda Itoobiya u fadhiya Djibouti, Igad iyo sidoo kale Senegal. waxaa kale u xil saaray dalalka Mali, Cape Verde, Guinea-Bissau, Gambia, Guinea oo ay ka soo noqotay intii u dhaxaysay sanadii 1989 ilaa 1993. gabadhani ayaa arrimaha siyaasadda waxay ku jirtay muddo dhan 30 sano, waxayna khibrad u leedahay arrimaha siyaasadda caalamka iyo sidoo kale Afrika. waxaa la filayaa in
in ay la timaado waayo aragnimo baaxad leh oo dhanka siyaasadda Itoobiya ayaa haatan waxay wajahaysaa arrimaha isbeddelka Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay. sidoo kale gabadhan ayaa waxa ay baratay cilmiga sayniska ama sayniska dabiiciga loo yaqaano, waxayna ka baratay jaamacad ku taala dalka Faransiiska oo loo yaqaano Montpellier. waxay sida la sheegay dhalatay 21 February 1950 waxayna dhashay ayaa la sheegay oo ah waxayna dhashay 2 wiil. gabadhan ayaa bedelaysa madaxweynihii hore ee dalkaasi Itoobiya Dr. Mulatu Teshome, kaas oo wadanka Itoobiya madaxweyne ka soo ahaa laga soo bilaabo 2013 xilligaas oo xilka uu kala wareegay madaxweynihii isaga kaga horeeyay ee Girma Walgoris. si kastaba ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa waxa uu sameeyay dhowrkii bilood ee xilka hayay isbedelo dhanka siyaasadda ee wadanka Itoobiya. ballanqaadiisina waxaa ka mid ah in wax badan ka bedeli doono hanaanka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee wadanka Itoobiya, iyo sidoo kale in arrimaha siyaasadda xuquuqul insaanka iyo bini'aadanimada wax ka qaban doono. dhowaan ayuu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu sameeyay golo wasiiro ama isku shaandhayn ku sameeyay golihiisa hore ee wasiirada, isagoo jagooyinka qaar meesha ka saaray sababo la sheegay isbeddel dhanka dhaqaalaha ee wadanka. waxaanu ku soo koobay 20 wasiir oo 10 ka mid ah ay dumar ahaayeen, waxaana ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga oo markii ugu horeysay ay gabari loo magacaabo. waxaa kaloo ka mid ahaa wasiirka nabadda oo sidoo kale loo magacaabay gabar iyadana loo yaqaano Mutiat Kamil. isbeddeladan Itoobiya ka socda ayaa waxaa la filayaa in wax badan dalkaasi ay ka bedelaan, sidoo kale natiijada isbeddeladaasi horeyba loo arkay sida khubarada caalamka ay sheegaan. የተከበሩት የምክር ቤቶች እና መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ከጎኔ እንደሚሰለፉ እተማመናለሁ።